furitaanka xarunta wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xarun u gaar ah ay yeelato wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa tilmaamay inay ka go'an tahay in xarumo ay yeeshaan wasaaradaha maamulkiisa. Tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu tilmaamay inuu waday dadaallo ku aadan dib u howlgelinta xarumihii danta guud ee ku yaalay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay inuu qorsheynayo in wasaaradaha maamulkiisa ay yeeshaan xarumo u gaar ah. Wasaaradda warfaafinta runtii waliba waa laf-dhabarka dowladnimadu waaye iyo wacyigelinta ummadda. Haddii ehel wacyigelin iyo nin meeliyane xaaladii koobaad haddii ehelna walwiin waa. Marka alxamdulilaah, ilaahay dhammaan magaanihiisa dib u nolol sharafeeshay iyo raadi iyo wasaaradda kuma haystana. Runtii dad badan waa shaqadaas dudukoro oo sina duudiina ummaha magaana wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhammaan shaqaalaha iyo qaybahiisa wasiirka iyo dirigeeyaha ayaa dhammaantood dhammaantiyo waliba hay-adaha mas-uuliyiin ee shaqooyinkiisa kobcinaysa ummaha magaalada waliba wasaaradda warfaafinta dalalka iyo wadooyin ee dhammaantood ummaha magaalada wasiirka hore barre mas-uulka shaqada korowad adeeg wasiirka iyo dirigeeyaha ayaa si gaar ah runtii shaqada shaqeeyada feeqo ee dhammaantood rooddu horan ku weyn ee dhammaantood ummaha magaalada marka dankeeda way badanaa suufiid caalamka iyo aan Soomaaliyeed maalintii ay ku beeray badanaa balay rambalay tantii dheeri ee dadka ee dersi ee suufiid Soomaaliyeed oo gootiga oo ka tirsan shaqeeyaha dibadda ku badan ka jiray dadka ee madaxweynaha.